qaar ka mid ah ardayda dhigatay dugsiga LM ee magaalada Hargeysa ayaa waxay maanta booqasho ku tageen xarunta golaha aqalka wakiilada ee Soomaaliland, waxaana xarunta golaha wakiilada Soomaaliland ku soo dhaweeyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Soomaaliland iyo sidoo kale tole xildhibaane ka tirsan golaha aqalka wakiilada, waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay. Golaha wakiiladu waxay qabtaan sharciga waddanka lagu maamulo iyo sharciga lagu hago iyo wixii lagu shaqeeyo ayay dejiyaan. Waa laba gole, waxaa la yidhaahdaa golaha waa golaha wakiilada iyo golaha bilinka kale oo ah golaha guurtida. Labada waxaa la isku yidhaahaa baarlamaanka Soomaaliland. Waxaan u maleynayaa buwaagta waa la idinku dhigaa. Labada gole way wada shaqeeyaan, dowladdii la shaqeeyaan. Dowladda waxa weeyaan waa waaxda fulinta, iyagu shaqadiibay qabtaan. Waa golaha wasiirada iyo madaxweynaha. Golaha sharciga waxa weeyaan waa maxkamada sare iyo golahan oo ah golaha wakiilada sharci dejinta. Saddexdaa goleba shaqay wada qabtaan. waxaa loo baahanyahay haddii la yidhaahdo mustaqbalka marka idinku waaweynaataan waxaad dhahi kartaa inaad garyaqaano noqon kartaan, inaad maxkamadaha dastuurka ka shaqeyn kartaan, inaad siyaasiin noqon kartaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaad fahamtaan nidaamka waddankiinu u shaqeeyo, sida uu shaqeeyo. Idinkoo yaryar aad xataa ka qayb gashaan ama aad akhrisataan waxyaalaha waddanka ka socda, si aad wax ugu soo kordhisaan aqoontiinu inoo korodho. Haddii la yidhaahdo anu markaan standardkiina mariyay gray egg, waxaan dhiganayay dugsiga Riis. Dalka markaasaa dib loo soo galay, kuraas badani may oolin, bugaag textbook may oolin, gaari bas qaadaba oo ku geeya ma jirin. Dooxaan ka soo dhici jirno markuu dooxu soconayo, subaxa waxay noo ahayd annagoo dhiiqadayada wadanay inaanu galaaska aanu nimaadno. Laakiinse maanta nasiib wanaag, gurigiibaa laydinka soo qaadayaa, gurigiibaa ayaa laydin iskuulkii baa laydin keenaya, haddana waa laydinku celinaya. Macalimiinta marka aanu haysanay macalimiin runtii wanaagsan way ahaayeen, macalimiin dalku leeyahay bay ahaayeen. Idinku nasiib wanaag kuwii dalkana waa haysataan. Macalimiin kale waddamo kale inooga yimi oo iyaguna horumarna waa haysataan. Fursadaasi waxaan doonnaa insha allah inay idinka muuqato oo naga wanaagsanaan doontaan, kuwii idinka horreynaa ka wanaagsanaan doontaan. Aad iyo aad baan idinku boorinaynaa waxbarashadiina iyo dadaalka macalimiinta iyo xildhibaanaduba idiin sheegeen. Waxa keliya tee ku guulaysanaysaan waxa weeye intaad buugga iyo layliska iyo fahanka macalinka iyo sharaxaadiisa aad la socoto ayaa kayd kuu noqonaya. Golahan aad maanta joogtaan, TV-da ma ka daawataan? Soo kama daawataan? Golahan waxa weeyaan shaqo muhiima buu hayaa oo qaranka u hayaa. Wixii la xidhiidha xeer dejinta ayuu u xil saaran yahay. Marka insha allahu soo ma doonaysaan inaad qayb ka noqotaan mustaqbalka? Insha allah biidhn illahi tacaala mustaqbal fiican baan idiin rajaynayaa. All parliament management for granting us an opportunity for us to come and learn on what goes on in our government. What I'll tell the learners is that this is your opportunity. You cannot see how the world is. The world is very competitive. As girls, you need to work hard, compete with the other gender squarely. The ground is level for all of us. So you need to work hard, have a target in life, and hopefully we'll all make it. The Elm School Management, New Hargeisa, will also pass my regards to them for the effort they also made to allow the learners to be here. Those few remarks, I say thank you. Oo maanta aan ugu nimid booqasho golaha wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland, iyadoo ahayd booqasho ku saabsan waxbarasho iyo sidoo kale in ardayda la tuso qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay Jamhuuriyadda Soomaaliland, maadaama ay yihiin arday ku maqlayun maqal balse aanay arag. Waxaa annaga iskuul ahaan noo sharafa inaanu noqonno ardaydii koowaad ama iskuulkii koowaad ee soo booqda xaruntan cusub ama golaha wakiilada ee cusub. Waxaan sidoo kale aad ugu mahadcelinayaa runtii oonay soo koobi karin xildhibaanada sharafta leh sida xildhibaan Barkhad, Xasan Ogaal iyo Mubaarig oo si sharaf leh noo soo dhaweeyey. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa xoghayaha
golaha oo isaguna ardayda si fiican ugu sharxay qaybaha baarlamaanka ku kooban yahay inta guddoomiye ee soo martay bishii 2022 bishii 2022 waxa sharaf iyo farxad noo ah in ardayda dugsiyada muslim qaybtiisa ay argeysan ugu soo booqdaan golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland ardaydaas oo hoggaaminayaan macallimiintoodu jidow yimaadeen ay tahay inay ogaadaan ardaydu si ay wadaniyadda iyo waxbarashada qaranka qayb ka tahay waxyaha dowladda dheelitiraya inay fikrad ka helaan ayaa u keenay runtii iskuulku macallimiintu ka tahay ardayda aad baan runtii ugu faraxsanahay marka hore inay qayb ka noqdaan inay ardaydu ogaato ama cilmiga sifi galayaade wadaniyadda ka hadlaya oo la barayo waxyaha dowladda qaranka waxyaha sharci dejinta inay soo booqdaan library-ga yimaadaan arkaan buugta taala aqoonta history-ga dhaqanka wadanku leeyahay wax ka bartaan aad baan arintaa ugu bogaadanayaa maamulka iskuulka ee arintaa gartay waana iskuulka koobaad ee soo booqda waxa farxad labaad ah inuu ardaydeedu dhigato iskuulka runtii waan tahay sax barshana ogahay mid ka mid ahna uu ku jiro mucaad yare ardaydan ugu soo booqday maanta xafiiska golaha wakiilada taasoo runtii farxad labaad bay tahay aad baan ugu mahadnaqayaa nukleeyasha iskuulka macallimiinta hawlwadeenada waxaan runtii aad ugu boorinayaa in ardayda la baro waxyaha dowladda iyo wadaniyadda iyo wax walba in la baraano taad bay muhiim u tahay Xamse Dalxa wararka telefishinka madaxa Banana Star Hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland